قلبي جاي جوبنا يايو جودا حلبتاي ورسومالي وحقالي يقول درادة حيسا قور عيو توغ شادا قومنتي يولاينتا قبول ايسيغي يودينتا اول اسلقار حياد بي ديارسي او مالميه قدمي يي وحيكو هولانيد صونو لينتا افكا صومالي يسوغانتا شاندوكس ساري او كفا ايديسان اي برنامشك وعي قرينتا او كترتما يسوغانتا وحي كاقب قرا ايان داير قبدو يويلالا وحلابور ليه oo dhigta dugsiyada sare ee ku yaala Puntland si loo ogaado ardada halabuur kale ee dhigata dugsiyada sare ee Puntland marka gabayga inta badan anigu marka ka dibiyay wax soo qaataa waxyaalaha wadnimada ku saabsan oo inay dadku ama wax bartaan ama inay wax weydan kooda aaminaan ama inay wax weeyaan hamli yimaataan oo dadku ay noqdaan dad fikirkooda sida dalalka kale u fikiraya maadaama ahay arda laga soo xusho ardada halabuur kale waxaan u mahadcelinayaa انت فافيسا اما سهلك انك وجدها دقنك الصومالي انو صلومين او دوغيسي وفعنا امره لهي اجري حسنا ذاك السيو وحانا برامج كان كفا ايدي السنة يي او كاقيب قرع يشان دوكس السري او كوكلا يالا مقالو ينكا قال كعيو قردو ايل بوصاصو ايو بران وجيداد لغالا يهي برامج كان وحاكم دها ان لسونو ليسوغان تا صومالييد يه ان لسوصارو حال عبور ku jira dhalinyarada isla markaana la xejiyo nabada iyo minnimada iyada oo tartanka suuganeed la gaarsiinayo deegaanada ay ka mid yihiin Banaadir iyo Kismaayo si dhalinyarada ku nool deegaanadaas uga qayb qaataan tartankaas mowduucyada ugu waaweyn ee ardada ay soo bandhigayeen waxa ka mid ah nabada waxbarashada iyo dhaqanka الله يا لا يا هيا لا يا هيا لا يا هيا الله هيا هيا لا يا هيا لا يا هيا إن ويد قادي قبيك تغي قبي آهان تيدي وطان قدال مراي تحيقوني داهاي قرار دان ترين شري يوالي با قروغا وحان قعل كما ويلين شري قب اسبانهم سيدنا نينك دي قو إلك اللاغا قي oo wuxuu gargaariyo lahayn gacal waasinaya magame habeenkii hurdada weeska deeyay gaciyo sidanaan cudur qabaan golon guulayan waxaan leeyahay in dowayd adeegabay bulshay waanigan oranay afkana way isku haysto wax badan aamus way iskiriye balse waxaan arkayaan bulshada ay galayahay aqalkeena Soomaali wahay amaan mudan oo waa aamin oo dhaxanta uu naga ilaashayay dar awrta lagu qaato oo urursan weeyaan dar awrta lagu qaato oo urursan weeyaan ogodo dad lagu awday oo aan inana ku muuqan ugu xagorayo iyo wuxuu fushaa diin irood galay qosolba ilka cadeyn inkii aad fiirsada halka wax yar dad ku noqdo aan xogaa gaab yar dhex geliyo ama xogaa yar aan hakada inaan geliyo ee kelmadii ahayd ee aan oranayay ee wax goray iyo wax u fishaa diin isrood galay yaani diinku inta badan markaad aragtid goorta wax khatar arko wuxuu sameeyaa qoloftiisa soo gala oo ku dhunta dabcan markuu wuxuu ekaadaa aqalkii Soomaaliga oo maartay gurigiya buu ekaadaa markuu madax iyo qarsado aan xogaa yara u dhubto maana kar daran aan xilin geyankii maxan gudka ugu dhacay gifkana ugu galaya gudcirka ugu roora gabdhaha dhamaantood uu gala jacaylkii kumana guul dareystaan way helaan geyankood geedigu caraaba goor galaba dheelma lagu furay gabaad jeex oolka geeluna gabeceelka lagu daray ayaan gabgableeyay indhihiina gaabsaday hadaan maanta gaabiyay adiguna igu haadisay barri galad waani anigu daayirta canaanay waxaan ku bilaabay sidatan daayirtan dayuusane doodooda yaab kale hadii ay dareemaan duqeydii dadweynaha damacooda yeelan surweelkan ku dabranay ka degaya doolaha ay leeyshay dowayaan waa wiilasha halkaas surweelkan ku dabranay ka degaya doolaha ay leeyshay dowayaan haddana dood kala tiin dhaqankan dayacni gadaal loo dayeenay tan laga lahayn maxaa lagu dowayaa haddana dood kala tiin waa gabadhi haddana dood kala tiin gabadhaan dayacni duleedada dusayse dabagab ku faante afka daawo marise ka dareysa dirci maxaa lagu dooyay oo billahi tawfiq dhalinyarada ka qayb galayay barnaamijkan ayaa muujiyay hididiilo iyo dadaal dheeraad ah qorshuhu wuxuu yahay shanta dugsi oo u tartamaya tartankan ee mid walba laga soo xulo saddex arday
ولسوغ يجروي لونا قبت مناسبات وين ويكاقب غالان ترتن كسوغانيت كان يسو نولين تافكا صومالي غا هير بنتلان يدو دكسيغي كوغولي ستلاسين دونو أبال مرين محمود فانتاستيك تيفيق عالمي غا ستار